muuqaalkani waxaan ku falanqayn doonaa macluumaadkii ugu dambeeyay ee 24 saac ee la soo dhaafay dunida ka dhacay dagaalkii Ruushka iyo Ukraine oo wajiga cusub oo cabsi leh sii yeelanaya Joe Biden oo markii ugu horeysay soo hadal qaaday in wax laga bedelo nidaamka golaha ammaanka ee qaramada midoobay ee veto power-ka Putin ayaa sidoo kale waxa uu jeediyay khudbad sabab u noqotay in dalka Ruushka dadku aad u badan inay ka soo tagaan. Madaxweynaha dalka Serbia ayaa isaguna waxa uu dhahay 2 ama 3 bilood gudahoodii adduunka oo dhan waxa uu geli doonaa marxalad cusub oo dagaalkii 3-aad ee adduunka ah iyo Iran oo ay ka socdaan banaanbaxyo xoog badan. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo socda muddo 6 bilood ah ugu dambeyn Ukraine si gaadma leh hubka iyo caawinaada Yurub ay ka helayso ayaa markii in badan ay suugtay si lama filaan ah waxa ay Ukraine weerar ku soo qaaday dhulalkii baaxadda weynaa ee Ruushka uu ka qabsaday sidii Ukraine ay rabtay ayayna wax walba u dhaceen ciidankii Ruushka diyaar garow la'aan waxa ay ku qasbanaadeen in si degdeg ah dhulalkii ay haysteen in Ukraine ay la wareegto tanina waxa ay sabab u noqotay tan ilaa iyo bilowgii dagaalka dadaalkii Ruushka uu ku bixinayay Ukraine iyo dhulkii baaxadda weyn ee uu qabsaday qaybo badan oo ka mid ah in Ukraine ay la wareegtay laakiin tani maadaama imajka ama fikrada qof walba Ruushka uu ka haysta ay dhaawacayso Ruushka ma aha mid sidani ku sabami doona cabsida weyn ee Ruushka laga qabana waa waxa hadda xiisadani xamaasad u yeelay si aan u fahamno sabirka guud iyo sida ay wax u jiraan waxaa qasaba in aan ogaano in dagaalkani asal ahaan in uusan u dhexeynin Ruushka iyo Ukraine bilacagsi waxa uu dagaalkani u dhexeeyaa Ruushka iyo Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka tanina waxaa ku tusaya cunaqabateynta caawinaada hubka iyo dhaqaalaha ee dowladaha reer galbeedka iyo Maraykankaba ay siinayaan Ukraine si Ruushka ula dagaalanto reer Yurubna waxa ay ku qasban yihiin oo waajib ku ah in dagaalkani Ukraine ay guuleysato intani kadib in Ruushka dagaalkani inuu ku guuleysto dowladaha reer galbeedka waxa ay ku tahay halis aad u weyn haddii Ruushka maanta iska qaban karo waaya dowladaha reer galbeedka suurtagal ma aha in beri ama mustaqbalka iska qabtaan haddii Ruushka uu guuleystana marnaba Ruushka ma cafin doono dowladaha reer galbeedka maadaama cunaqabateyn iyo hub Ukraine ay ku caawiyeen sidaasi darteeda dhanka Yurub dagaalkani waa mid waajib uu ku yahay in Ukraine ay guuleysato wax walba oo ay awoodaan haddii ay noqoto dhaqaale maaliyadeed ama hub waxaa qasab ku ah dowladaha reer galbeedka in Ukraine ay caawiyaan si kastoo aanay iyaga u dagaalamayn dowladaha reer galbeedka haddana ugu yaraan in Ukraine dagaalkani ay guuleysato waa mustaqbalka Yurub sidoo kale dowladaha reer galbeedka taktikada ay isticmaalayaan ee dagaalkani marka laga soo tago hubka iyo caawinaada waxa ay rabaan in dagaalkani uu dheeraado wax waliba oo heshiis iyo isfaham ama isku soo dhawaansho Zelensky iyo Putin yacni Ruushka iyo Ukraine dhexmara waxa ay ku dadaalayaan sidii ay u burburin lahaayeen kadibna waxa ay rabaan marka dagaalkani uu dheeraado automatically Ruushka dhaqaale ahaan in uu aad u burburo kadibna dadka Ruushka in Putin ay ku kacaan sidaana in Ruushka dhexdiisii in mucaaradka awood uu ku yeesho xukuumadda Putin ay dhacdo tani waa xisaabta fog ee dowladaha reer galbeedka Putin oo dhacay iyo Ruushka oo kala qaybsamay 6 bilood u horeysay maadaama natiijadii dowladaha reer galbeedka ay rabeen maadaama ay suurtageli weysay waxa ay Ukraine ku cadaadiyeen kolkani in dagaalka ay wado iyaga oo waliba siinaya hub ka casimsan midkii hore dhanka Ruushka haddii aad fiirsana Ruushka waxa uu doonayaa in si degdeg ah cunaqabateynta in laga qaado si looga qaado cunaqabateyntanina waxa uu Ruushku u maqayaa wadada gaaska
waxa uu Putin Yurub uu ka xiray dhammaan tubooyinkii gaaska, waxa uuna sidaa Putin uu ku rabaa in dadka shacabka ee reer galbeedka in ay kacaan banaanbaxyo aanan caadi ahayn in ay soo bandhigaan wax walba oo qaali ku noqonaya darteedii korontada iyo gaaska, in banaanbaxyo dadka iyaga oo caraysan in ay sameeyaan, sidoo kalena in banaanbaxyadani dartoodii in xukuumado badan ee hadda ka jira Yurub in sida ay ku dhacaan, badanaana dadka sidoodii kama ay fakaraan mustaqbalka fog iyo siyaasadoodii. Haddii qoyska uu helaya maanta wax uu cunay iyo hoy uu seexdo iyo dhaqaale ku filan, madaxweynihii xilka qabanaya, qofka uu ahaadaba dadka shacabka agtoodii muhiim kama aha intoodii badan, balse haddii madaxweynaha siyaasadiisii lid ay ku tahay nolosha dadka, sida hadda korontada oo qaali ah, gaaskii oo qaali ah, iyo maciishadii oo cirka isku shareeqtay darteedii, sida hadda waqti xaadinkani Yurub ka socota, waxa uu Putin uu ku fikirayaa madaxdani waqti xaadinkani isaga ka soo horjeeda in banaanbaxyadani ay ku dhici doonaan. Si kooban, Putin iyo Yurub labadoodiiba waa kuwo isla raba in shacabka ay ku kacaan, yacni fowlo iyo qalalaaso iyo xukuumaduhu in ay dhacaan waa dad doonayo, sidii dadka loo cadaadin lahaana haddii Ruushka ay noqoto. Gaaska ayuu isticmaalayaa dadka reer Yurub, Yurubna dadka Ruushka, yacni si uu Putin uu dhaco waxay cadaadis saarayaan dadka Ruushka, gaar ahaan dadka maalqabeenada iyo dadka shacabka, haddii ay noqoto in fiisa oo dhan laga mamnuuco iyo haddii ay noqoto in cunsuurnimo iyo meelo badan in laga mamnuuco. Yacni si guud oo gudaha ah, marka dagaalkan aad u fiirinso, waxa uu ku salaysan yahay dhibaataynta dadka shacabka, yacni dadka marka ay kululaadaan xanaaqaana dhib badan ay la kulmaan in dowladda ay riidaan. Dowlad haddii la riidana waxaa ku xigto in siyaasaddii dadka ay dhibsadeen oo dhan in wax laga bedelo. Tanina waa siyaasad labada dhinacba ay doonayaan, laakiin dhankee ayay dadkiisu bilowgii cadaadis badan ay la kulmi doonaan, sidoo kalena natiijo ah in xukuumaddu ay dhacdo dhankee ayaa lagu arki doonaa waa qayb aanan la qiyaasi karin. Sida sabirkani, yacni qaabkani aan kuu soo sheegay, haddii Ruushka dagaalkani uu ku guuleysto, yacni dhankiisii haddii guul ay raacdo, waa burburkii Yurub. Haddii Putin uu dhaco, Ruushkana uu kala qaybsamo sida Yurub iyo Maraykanka ay rabaanna, haddii ay wax u dhacaan, halis kale oo weyn oo nukliyeer ah ayay dunida geli kartaa, sida haddaba laga baqanayo. Laakiin nasiib daro, waqti xaadinkani Yurub diyaar uma aha kub nukliyeer ah in la isticmaalo. Madaxweyne Putin shalay mar uu khudbad uu jeedinayay waxa uu dhahay haddii Ruushka uu dareemo halis kooban in dhulkiisii lagu yahay, imkaaniyaad walba ee Ruushka uu haysto ayuu isticmaali doonaa. Wadamada isku dayaya in hub nukliyeer ah in Ruushka ay ku cabsi geliyaan, yacni Ruushka haddii uu isticmaalo in iyaguna nukliyeer ugu jawaabi doonaan, ha ogaadeen Ruushka inuu uga qadarsan yahay dhanka iyo nukliyeerka. Waxa uuna Putin intaa uu raaciyay, hadalkeegu ma aha mid kaftana, waa mid dhaba, ciyaarna inagama aha, waan isticmaali doonaa hubka nukliyeerka haddii halis aan dareemno. Isla markiiba hadalkani Putin, Zelenskii ayaa waxa uu dhahay, anigu uma malaynayo in Putin uu adeegsan doono hubka nukliyeerka. Wasiirka difaaca Ingiriiska ayaa isaguna waxa uu dhahay hadalka Putin waa in si dhab ah loo qaataa. Joe Biden ayaa isaguna waxa uu dhahay hadalkani Putin kadib, Putin si mas-uuliyad dara ah waxa uu Yurub ugu hanjabayaa isticmaalka hubka nukliyeerka. Isticmaalka nukliyeerkuna cid ku faa'iidi doontaa ma jirto. Shiinaha ayaa sidoo kale isaguna waxa uu dhahay arrintu waa in lagu xaliyaa si diblomaatiga. Lama qiyaasi karo Putin waxa uu samayn doono, laakiin waxaa xaqiiqa ah haddii Putin uu dareemo culays, ha uga imaado culayska dhanka iyo siyaasadda, ama haddii isaga lagu kaco Putin ama culays ha uga imaado dhanka iyo hubka dibadda uga imaanaya Ukraine, laazim waxaa xilliga
بوتين كونا قنايا هوبكا نوكليارك إنو أدهك سادو سي عدادسكو أغا ينادو لكن سؤاش إلا إيا حدا إدنا إيسان كجوابي كان أيا وحا أي تاي حد دي بوتين أو أدهك سادو هوبكا نوكليارك تالو مرايكان كأما ناتو إياغونا من نوكليار أيا هوشكا أغا جوابي دونان وايو حلقا وحا قصب نقنايا تلاو دي بوتين أو قادي إن جواب لميدا أما وح أوليك مؤن إني كجوابان وايو عكسيغيدي بوتين او ادهيكسداي هوبكا نوكليارك ان اي كااموسان وافشل وين يا غول يا ديغنان هوشكا او سي هليو سداسي دارتيدا ما داما اي كو قسبيهن ان جواب اي كبخيان جواب نوعي اي كبخين دونان وا وح انا لا سادالين كمن تنينا وحاي اشاره او تهي مستقبل كيو ان هاليس وين او كوجيرو حدي ارنتني وح لغا قبان كان وايو ان هوشكا دغالكني او كو غوليستنا ina ayuub uma fiicna in hooshka uu guul dareystana halis kale oo nuclear ah ay sababi karto waa sida hal xiraalo aanan laga jawaabi karin waxa jumto oo ah dhanka iyo askarta ciidamada dhexdoodii aan ka ah dagaal in la bilaabo go'aankiisii adiga ayaa lahaan kara laakiin in dagaalka la dhameeyo adiga go'aankiisii ma lahaan kartid hadalka Putin ee maalintii shalay ka soo yeenay kadibna si degdeg ah ciidankii Belarus xaalad degdeg oo diyaar garow oo dagaal ah ayaa la geliyay madaxweynaha Serbia ayaa isaguna waxa uu dhahay labo ama saddex bilood gudahoodii adduunka marxaladii dagaalkii saddexaad ee adduunka xaalad aanan weligeed la amkin ayuu adduunku gali doonaa xaqiiqdiina haddii Ukraine hubka iyo taageerada dibadda ay ka helayso ay xoogaysato hubaal waxa ah in si degdeg ah ittifaaqyo aanan muuqanin waqti xaadinkan in ay soo muuqan doonaan sidii dagaalkii koobaad iyo dagaalkii labaad ee adduunka oo kale wadamadu waxa ay bilaabi doonaan in ay kala saftaan tanina waa xisaab ama waa natiijo cid doonaysa aysan jirin xitaa kuwii dagaalka horeeyay waayo iyaga laftinkoodii ma ay doonayaan in Putin uu isticmaalo hubka nuclearka waxa ay rabaan in ay Putin ku cabsi geliyaan haddii nuclear Putin uu farasaaro ama uu isticmaalo in Ruushka oo dhan ay burburin doonaan laakiin cabbir ahaan bar kale isku barbardhigo baaxadda weyn ee Ruushka yacni dhul ahaan inta uu ku fadhiyo iyo wadamadan kale ee Ruushka ka soo horjeedo nuclear haddii la dhaho cidda ugu badan ee ku qasaari doonta waa wadamada Ruushka ka soo horjeeda inkastoo cid guuleysan doonta labada nacba aysan jirin laakiin natiijada fool xun waxa ay soo gaari doontaa dhanka ugu badan wadamada reer Yurub dadka ugu horay ee dhiman doonana iyaga ayay noqon doonaan haddii hub nuclear la adeegsado sidaasi darteed daima dagaalka natiijada tiyoori ahaan la qiyaasayo in ay ka soo bixi doonto qasab maaha baratikaalkuna in sidaa uun tiyooriga ay noqoto.